waxa gabi ahaanba istaagay isticmaalka lacagtii hore oo ay dawladdu ku beddeshay lacag cusub, halka dadweynaha loo qabtay inay ku xareeyaan muddo kooban, balse suuqyada iyo goobaha ganacsiga deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya laguma kala adeeganaynin lacagtii hore. Bilihii u dambeeyey, Bangiga Dhexe ee dalka ayaa dadweynaha ugu baaqayay inay soo xareeyaan lacagtii hore ee la beddelay si ay taasi dhiggeeda loogu beddelo lacagta cusub. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa ka hadlay arrimahani. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahin Axmed oo ku magac beer Marxaba. Waxaan joogaa saad arkaysaan Jigjiga. Saameynta lacagaha bangiyada iyo markaan ka hadlo bulshada deegaanka waa mid dhibaato weyn ku haysa. Bangiga markii la tagaa lacag laga waayo oo lacagihii isbeddelkii wixii hadda aan dheydkoodii aan dadku aad uga warqabin, marka dhibaatooyinkaas way jiraan. Wallaahi saameyn weyn ku leedahay. Maanta dheyd baa la qabtay dadkii maaragtay akoon ma wada laha. Dadka qaarkood biilka loo soo diray dhigtaan akoonnada, markay u baahdaan ilmihii in maaragtay biilkii loo soo saaro caana loogu soo iibiyo, waxaa laga yaabaa mashiinkuba inuusan shaqaynin. Lagu leeyahay maanta sistamka xun iyo lacagta lala baxayo baa yar, marka capacity-gaas waxaa moodaa inuu dhibaato weyn ku yahay bulshada. Saan isleeyahay, waxaad arkaysaa ATM-kii oo fayl loogu jiro, haddana laga yaabay inuu qofka ugu horreeyay uusan u shaqaynba. Marka xaggaas quus baa laga taagan yahay. Waxaan dhihi lahaa arrinkaas bangiyadu dib ay isugu noqdeen oo bal xal ha loo helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdi Maxamed Daahir. Lacagta waxa weeye annaga meelo bila bangiyaa jira in dibna loogu dhigan codsanaynaa, waayo maalin loo eeday madaxweynuhu booqanayay bariga waxay ku lahaayeen lacagtu waa noo taallaa, welina looma beddelin. Saameyn weyn oo dhaqaalena wuu yeelanaya haddii lacagtii dadka ka dhacdo. Dee lacagtii meel loo doonaa ma jirto. Marka bangiga waxaan leeyahay arrintaa dib ha u eegaan. Bangiyadu way nagu yaryihiin, waddankuna waa ballaaran yahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, magacaygu waa Cumar Saciid Axmed. Haddaan ku horreeyo qodobkana, bedelitaanka lacagta deegaanka ama guud ahaanba Itoobiya, run ahaantii Soomaalida saan ka warhayno waxa weeyaan bangiyo ama baranjiyo degmo deegaanku ma wada leh ama gobol ama degmo kasta ma gaadhsanaa. Waxaa laga yaabaa gobollada dhan baxitaa inaan wada gaadhsiisnayn. Taa markaa dhibaato badan ayay u keenaysaa. Dhulku kala fog yahay, wadooyin ama transport markaba dadkii adeeg ma haystaan. Waxa weeyaan inaa waqti ku filan la siiyo sifa ay ugu soo xareeyaan ilaa dhowr bilood ayaa muhiim ahaan lahayd. Waayo tan maadaama dadku islaanta hadda lacagta la joogta meesha la yidhaaho booq ama agaarkeeda, waqtigii ay kusoo gaarsiin lahayd xilligan waxay u baahan tahay waqti in la siiyo u baahan tahay. Ka horna intaan macnihii la ururin wacyigelin lasii sameeyo ama bangigu inuu u diro gawaari wareegaysa ama dad tiima halka sifa ay dadku halkaa ugu soo beddelaan. Marka taas waa mid lagu degdegay xilligii loo baahdaa, waqtina aan la siinin, khasaarena deegaanka u keenaysa shacabka Soomaaliyeed maadaama uuna barantiyada bangiga uuna ka wada shaqayn guud ahaan deegaanka. Taas saas weeye. Magacaygu waa Cabdinuur Axmed. Horta lacagta way socotaa beddelkeedii lacagtii hore iyo lacagtii dambe. Waxaad moodaa lacagtii dambe in xoogaho ay yartahad moodaa markaad eegto, waayo lacagtan lacagay marka hore TBL ay soo saarto aad u fara badneed oo la kontaroolaynayay ahayd. Marka lacagtani maadaama maaragtay ay waddankii uu baaxad weyn uu leeyahay, saad ogtahay waddankeenna qabalooyin fara badan iyo degmooyin fara badan iyo gobollo fara badanna baa ku yaal, wuuna kala fog yahay. Markaad fiiris masaafada u dhexayso magaalada Dooloocad oo kale tusaale ahaan markaad usoo qaadato iyo Jijiga oo magaalo madaxda ah ilaa 2,000 kiiloomitir isu jira. Marka dadka bangiyada oo waddanka ku yaalana waxaa laga yaaba inay kooban yihiin. Marka lacagtii beddelkeedii xoogaho waxaad moodaa inay culays badan uu ka jiro. Culayskana maaha culays ee shacabka ay keenayaan, maaha culays ay keenayaan bangiyada, maaha culays, waa culays dabiiciyan aho dadkii maaragtay. Dadkan waxay u badan yihiin reer miyi, maadaama reer miyi ay u badan yihiin, barkooda wacyigelinta lacagaha inay soo xareeyaan aysan weli gaarin. Qabalooyina weli maaragtay telefoonadii war isgaarsiinta aan lahayn, meelo waddankeena ka mid ah ayaanan lahayn bangiyo. Maadaama arrimahaas ay jiraan, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay xoogaha muddo kordhin haddii lagu dari karo, muddada dib loogu daro lacagaha labada lacagna maaragtay sida lagu afjari karo muddo kooban laga dhigo.
شعب كان ما أرتاح واحد مدة بنجيد هذا مركا تكتو لابد كن كبدن قمصي نيان وحي أنت بدن شيء جيان لعجيه أصبع أيا أنت بدن بحذي وح أيها أيا بنجيد وحاو بدن لعجيه هوري أيا وبدن مركا تان عقبات بدن باكجرت ده كان أنت بدن لعجوه ذي أكاونتي ذي كوسو شبين أكاونتي كوسو شبين لعجيه هوري وحي مقالو إنك جوجي جيجا عسمدها جوجي هذه مركا أدمان توبة هاتين العقل بحذنا شنكو واحد كبدن لما بيحي كرتيد مركا حقوه ماشى بنجيد النفط هذا إن الحكومة عليه سارته سمع أرتي لعجها أفضل ليسه وايو بلشدي لعجي وحكوش بين أنت بدن بنجيدا بنجيدا نشانك واحد كمان بيحكر هذا مركب روح على سمينا هي شانكون بنجيات كلا بيحسي شانكون بنج كلا تجيسي شانكون بنج كلا تجيسي لو عطونكم عمل ضوابط أساس وكلا تقصوا سارنيس هذا لكن ما بجرت شالي سدي ساعة قلبنا بنجيدا الحري sababaha ay u soo dhigaayeen waxay lacag inay soo jirin cusub marka waxaan ka codsanayna xukuumadda in lacagaha maaragtay cusub la soo badiyo la keeno bangiyadana lacagaha sidii loogu talagalay ay dadku siiyaan dadkana culayska lacagaha hore inay si dhaqsa ku soo xareeyaan sida dadka meelaha fufug degan si kastaba waxa is soo taray waayihii ugu dambeeyay baaqyada loo diray shacabka ee ku aadana sida ay u xareen lahaayeen lacagaha si la bedelay Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga